magacaa? Amel Nur Usmaan. Imisa jir baad tahay? 28. Okay, Soomaali muddo joogtay? Waxaa joogaa sanadii 7 bil. Meeshaa joogtay marka meel lagaa soo wado miyaa mise? May xaruun ku jiri sanadii 3 bil ku jiri anaa kasoo baxsaday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal kusoo dhawaada Qaysiyo Raxma Channel. Asxaabteena cusub soo dhawaada, asxaabta ka soo reysay inaad aad baad mahadsantihiin. Guud ahaan cid walbo soo booqato channelka Qaysiyo Raxma walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahadcelineyna. Waxaan rabaa inaan update idinka siiyo arinta hooyo Amran Xalane, hooyo Soomaaliyeed oo qurbo kasoo laabatay gabadheeda geesay Soomaaliya magaalada Muqdisho si halkaasi diinta u barto, dhaqan celis u sameyso. Kadib hooyadaasi oo sheegtay baraha bulshada ka sheegtay inay gabadheeda ka luntay lana afduubay oo afduub lagu haysto, dhinaca kale waxay eedeysay ciidamada Soomaaliya qaybta ilaalada madaxtooyada inay afduubeen oo gabadheeda afduub ku haystaan, weliba la isku dayay in la kufsado, ayay baraha bulshada ka sheegtay. Arrintaasi ayaan idinla soo wadaagnay annagoo runtii aad iyo aad ka xun. Markaasi hadalka maamada unbaa maqalay, cid kaloo aan wax ka maqalay ama dadkay wax ka cabanayso information ka haynin. Shalay waxaan idinla soo wadaagnay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo asagana warbaahinta la hadlay oo sheegay in la helay Amal Nuur Usmaan oo ka maqneed hooyo Amran Xalane inay heleen ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Taliyuhu faahfaahin ayuu ka bixiyey, faahfaahintaasi channelkan ayaad ka heli kartiin Qaysiyo Raxma. Cidda dareenayso way daawan kartaa barnaamijkaasi. Waa qaybta labaad aan uga hadalnay arrinta hooyo Amran Xalane. Haddaba daawadayaal, maanta update ayaan idiin hayaa. Gabadhii la waayey Amran Nuur Usmaan oo hooyadeeda sheegtay in la afduubay oo 2 bilood maqan tahay ayaa maanta soo hadashay. Magacaa? Amel Nuur Usmaan. Imisa jir baad tahay? 28. Okay, Soomaali muddo joogtay? Waxaa joogaa sanadii 7 bil. Meeshaa joogtay marka meel lagaa soo wado miyaa mise? May xaruun ku jiri sanadii 3 bil ku jiri anaa kasoo baxsaday, anay gobda isla naqsheena waa soo baxsaday. Kadib saaxiibaa la jooga, meel seef aa jooga, qof wax may geysanin. Waxaa la sheegay in maxaan kurada lagu afduubtay oo ciidamo saraakiili askar ay dhib ku geysteen, ciidamaa la xiriirtay ama dhib ku geystay ama wax kugu sameeyay ma jiraan? Ciidamaa la xiriiri ma jirto, qof dhib ay geystay ma jirto. Hadda waxaan jeclaan lahaa inaa laabto, insha allah mardu waa laabanaa. Denmark ka imaada? May family inta ay joogaan, qaarna xagay joogaan. Adoo hadda happy oo faraxsan oo ku qanacsan baa laabanaysa? Lama afduubin, cid afduubtay ma lahan. Ciidamada Soomaaliya wax dambi ah kuma lahan ama wax dhibaato uma geysanin. Amaal xataa ma isarkin ciidanka, ayab walaa iyadaa wacanin, walaa cid kalaa ku wacin. Ma isarkin ciidan shaqo kuma lahan keeska Amal Nuur Usmaan. Keliya raaditaankeeda booliis ciidamada booliiska markay maqleen arrinta baraha bulshada soo gashay, baadi goob sameeyeen inta la raadiyo la helay. Taasi wax ka baxsan, ciidamada Soomaaliya way ka madax bannaan yihiin dhibaatooyinkaasi, cabashooyinkaasi ama eedeymahaasi fara badan way ka madax bannaan yihiin. Taasi horta waa inaad ogaataan. Annagana waa ka raali gelinaynaa, waxaan ka hadalnay best on hooyada cabashadeeda ayaan ka hadalnay annagoo markaasi ka cudur daaranayno, maadaama aanan ogeyn arrinta inay run tahay, inay been tahay. Amaal waxay joogtay Soomaaliya muddo in ka badan 1 sano ayay joogtay Soomaaliya. Intaasi ay joogtayna xarun dhaqan celisa ayaa lagu hayay, ayay tiri. Xarunta aniga ayaa ka baxsaday iyo gabdho kale, waxaana la joogay saaxiibaday. Waxa dhib ii geystana ma lahan, waxa dhibaatay ma laha, ayay tiri. Hadda laakiin waxaan rabaa, ayay tiri, inaan ku laabto dalkan ka imaaday. Waxaana garabkeeda fadhiyo naag caddaana hooyadeed Soomaaliya ayay joogtaa. Sababtay u addayna dabcan ma garan karo annaga qiyaas ahaan. Iyada ayay dib u celisay ilmo kalena inay wadato, hooyadana ma sheegin, amalna ma sheegin, balse annaga sheekada qaybta amal unbaan haynaa. Amaal hooyadeed sababtay Soomaaliya ugu laabatay inay iyada diinta barto, dhaqan celis u sameyso, ayay Soomaaliya ugu laabatay. Waxaan la talinayaa qurba joogta
والدينتا قرب جوكتا وانيقا ان كمدها وحان اذن اران لها المهي نها السوقينا إلا اي كقار ايان سدين اي التوبان سانو هدي ادربتد انا ادقان اليسو السميسي اما اللقادة انا ادبرتد ادربتد اما الدينتا انا يكون برتان ادربتد ادربتد دالك انا ادبوكو عليسو حسوغين إلا المهاجو قار ايان سدين اي التوبان سانو والدين تا انتو دبادن وي اوغيهين بلسي واح كستاس كان دعاكارو قوفك اني اوسور تقلينا يا دعاكارتو حلقو باهان يهي واح كستا مركو الهي قراء يكو سور تقلان تاسينا وان آمن سنهي قراء كاللنا وان آمن سنهي دروفاها جيري كارانا وان آمن سنهي بلسي هدي ادربتد المهاج انا ديبو عالسيد و الدين سو برتد دا دا اوغو واناكسانو المها اللغو قادي كارو اما اللغو جين كارو ودن كاد ربتد ميشا ربتد جين كارتو دين تا يدقان كي افكا سو باري كارتو و اد مامولي كارتو عنوغو قعان تا دا كجيرو سدح سانو إلا سدح يطوان سانو سدح سانو إلا سدح يطوان سانو عنوغو هدو كيال يا سدح سانو مكولت تلين هايو اناد ودد وايو المير واي وحنون سنكرا السفي عمو أتكيس سنين حنون ندا إزبدل كعمل ندا وحاسو أنه ما أتكيس سن كارو مرك وحان إسلاي هاي سدح سنة وإنو قارا الليست سدح سنة إلا سدح يتبن سنة وحكا دحيو أيان كولتا لنا يا المهاقين القادد أتكيسيد دل كادربتيد أتبرتيد دين تيدقان كابو سدح يتبن سببتانو لي يا المهاق دي سدح يتبن كويهين دل كادقيسي ما إزبدل كوي مادو أي فهم كران وحيد دريما يان إنا قعنتر لغو هايو إنا أيكا فأمارك توحي رمان أيكا سمين كرين عريري أي دريما يان مركاسي كاميال أيان جدك هذا مر هذا ما مر يعني المها أيك جدك أيك الربان أيه مر يعني عنو كو أنتو قعدت هذا كجرو أيه الربائن أتجيسو ميل الربتو أتصبر توح هذا ربتو لين عكال ذلك هنا يو أربعة اسمه المهان المها ذلك كان خلاص تيجي سمية ولا بريا هذا واحد صح السمية سدوا كله خلاص يو صاحب واحد والبعض تيجي سمية وجيجا جواينا دفرتا مرنا إن أتكو حنا أقدر لما أقوله الما واحد برتوس الدادي الطبان سنة جاري هدي عدوكس جيسو معلن كدوكس جين ده كوجبو أما قام بكو قاعدة هدور ربو محد كف لنا إسا هذا والد هذا تقولي قاعد جوكتا وحد ربتين وحكو سو برتو وحكو سو بوش كرين إسا إسكول كمركو قاعدة أما دوكس مركو قاعدة ما كاسنا عرير كلا يو كدري مايا ندي ربتو عن كهذا الأيو لا كل مايا أما لا كل مايسا كدي محد عايو أما الأيات جواب دينه arimaha noocaan oo kale tusay kugu dhicin ilmahaaga inta ay gacantaada ku jiraan ama aad maamuli kartid oo aad marat qof qaangaar uu san aheyn oo ku maqlaayo meel arabtiga inta ugu muhiimsan waalidku inuu la saaxibo ilmihiisa mar walba ka warqabo la fariisto la sheekeysto hadii aad ilmahaaga mar walba ka ordeysid aad ka warheynin aad u sheekeynin aad ka farxinin dad kale u sheekeynayo dad kala ka farxinaayo adiga laakiin arintaasi dib weyn ayay kugu noqon doontaa aakhirka mid ugu muhiimsan waa inaad saaxiib la noqoto ilmahaaga qofku saaxiib la yahay saad ogaatid meel uu maray saad ogaatid meel kasto wax kasto qabto saad ogaatid saaxiib la noqo haddana saaxiib la noqonin waxaas oo dhan waxay ka noqonayaan sir asaga gooni oo ah adiga kama warqabi kartid wuu ka halaabaya hadhow waa la ordaysaa dhaqan celis aan u sameynaya ayaad leedahay hadii la rawaa laga qaadanaya hadii aad ka gaarto afrika geesana halkaas buu ka tacweynaya adiga oo ku faraxsaneen oo si xoogaa inta laga qaado adigoo dalkaaga joogto ayaa laga soo celinaya marka arintaasi aan ka hortagno ilmeena alla saaxibno aan ka warqabno jidkay maraan iskuulka markay aadaan aan ugu tagno aan qado u geeyno dhalinyarada ay saaxiibo la yihiin aan baranno ilmaha ay saaxiibo la yihiin waji u furno aan soo dhaweyno waxa soo dhana hadaan sameeyo cunugaaga wuu ku toosayaa wuxuu ka mid noqonayaa kumanaan ilmood oo waddankan ku dhashay oo diinta si fiican u bartay waxbarashada maadiga iyo diintaba si fiican u bartay akhlaaq fiican ku soo koray oo maanta wada degan ayuu ka mid noqonayaa marka ilaahay noo toosiyo ilmaha ilaahay jid wanaagsan aan ugu toosiyo ilmeenan ilaahay baari ha nooga dhigo kuwa dhibaato haysato oo ilmaha ka halaabeen ama waalidyada ilmaha ka halaabeen ama dhibaato haysatan ilaahay dhibaatada ha ka qaado dhammaantood ilaahay ha u toosiyo waddankeenan ilaahay nabad ha nooga dhigo waddankan aan joogno ilaahay sharkiisa naga badbaadiyo khayrkiisa na soo adiyo aad iyo aad baad mahadsantihiin walaalayaal barnaamijka ku saabsan hooya amran xalane
oo qurba joog ahayd magaalada muqdisho ku laabatay gabadheeda dib u celisay magaalada muqdisho oo haddana gabadheedana go'aansatay inay kasoo tagto hooyadeed oo ku laabato dalkay kasoo tagtay maanta intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa fadlan haddaad ku cusubtay channelka qays iyo raxma subscribe taabo gambaleelkana ku dhufo saad u hesho notification tani iyo kulantideenna dambe walaalayaal waxaan idiin rajaynayaa nabad iyo nolol assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu السلام عليكم.